nimankan aad arkaysaan waa shaqaalaha ka shaqeeya dekedda berbera ee la dhisayo tii hore cusbeyd ee hore loo dhameeyey iyo qayb cusub oo hadda lagu darayo sidoo kale waxay ka mid yihiin shaqaalaha dhisaya free zone-ka ama suuqa xorta ah ee shirkadda DP World ay ka sameynayso galbeedka magaalada berbera shaqaalahani waxay ka cabanayaan shirkadda shafa alnahda ee dhismaha dekedda berbera gacanta ku haysa iyagoona sheegay inay tacadi badan kala kulmaan islamarkaana shaqadoodii looga qaado shaqaale ajnabi oo hindi u badan shaqaalahani inta badan waxay ku shaqeeyaan farsamada gacanta oo waxay u badan yihiin kuuli waxaana sheegay shaqaalaha hindiga ah ee dalka dabadiisa laga keenay inuu ku shaqeeyo farsamadooda ka sareysa hase yeeshee markay shaqadu ka dhamaato iyaga lagu beddelo waxaanay fariin u direen maamulka degmada ka gobolka saaxil iyo waliba xukuumadda sare ee Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto tacadigaasi ay ku hayso shirkadaasi ajnabiga ah ee dalka u soo doonatay shaqada salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqeyn jiray waxaan ka cabanaynaa dulmi iyo tacadi iyo waxaan la qaadan karin oo shifo lagaga dhacay waxaa ka mid a horta marka lale shifo shifa alnahad waa shirkadda dekedda berbera dhisaysa shirkadda dekedda berbera dhisaysa waxaa jooga iminka 900 oo hindi baa jooga dadka soomaalida ee joogaana waxaa lagu qiyaasaa 420 qof 420 kaa qof 20-kii ugu soo horreeyay ugu dambeeyay xalay baa la soo horreeyay waxaa la habeen bishan markay dhamaatay waxaa la yiriyay 20 tan xalayna waxaa la yiriyay 20 ninka soomaaliga markii soo shaqadiisa ka shaqeynaya ayaa nin hindi oo shaqadiisa dhamaatay loo keenayaa lagu bedelaya saloonaya iska tag shaqadii baa dhamaatay waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha in meesha arrin tacadi ka jiro oo soomaaliland meel ka dhac ku ah oo 900 ee hindi ee ka shaqeynaya waxaa lagu qiyaasaa 300 oo qof inay yihiin farsamo yaqaaniin 300 ee qof ee farsamo yaqaaniinta farsamadoodaasi xataa maaha mid aanay soomaalidu qaban karay waa mid ay soomaalidu qaban karaan 600 ee kale soo hadhayna waa kuuli waa wixii soomaalidu qaban lahay dee waxaanu ka cabanaynaa iyadoo 900 oo hindi ay joogaan in 420-kii soomaalida maalinba tuman leeriyo taasaanu ka cabanaynaa waxaan kaloonu ka cabanaynaa xuquuqda shirkadda xuquuqdeeda way dulmidaa dadka qof walba wixii la gartaada loo dhiibaya maaha xuquuq go'an oo qofku wuxuu yeeshay loo garaacayo qof walba wixii loo gartaaba loo dhiibaya waxaanu leenahay annagoo ixtiraamayna madaxda gobolka annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka annagoo nabadgelyada ixtiraamayna waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan arrintaa in wax looga qabto magacaygu waa Khadar Aadan Shire Daahir waxaan ahay muwaadin jooga berbera ka tirsan shaqaalaha shirkadda dhisaysa dekedda ee shifa alnahda waxaan u shaqaynayaa shirkadda 5 sannadood markay mashruuc bilaabayso ama hakad mashruuca ku yimaadaba soomaalida way qaadataa way u yeedhaa 4-5 bilood markay shaqeeyaana qofka dibadda la isaga saaraa qofka xuquuqdiisa lama tixgeliyo oo muwaadinimadiisa lama tixgeliyo oo xitaa bini'aadamnimadiisa lama tixgeliyo shaqaalaha meesha jooga waxaa loola dhaqmaa si ka baxsan xuquuqda aadamaha mar iyo 2-3 iyo 4 toona maaha intaanu ka cabanna waxaa shaqaalaha dekedda dhexdeeda imika ka shaqeeya jooga waxa weeye 900 oo hindiya nin waliba guri buu ka dhistay Bombay iyo Kashmiir aniguna markaan 2-3 bilood shaqeeyo ayaa dibadda lay saaraya shuruud la'aan muwaadin baan ahay lacagta qaataan ka waran waxa aanu qaadanaa maaha wax nagu filan iyo wax noo qalma toona marka loo eego saacadaha aanu shaqayno waxaanu shaqaynaa 10 saacadood oo buura ah 2 saacadood oo sii socod iyo soo socod ku luma waa 12 saacadood 12-kaas saacadood waxaanu leenahay 100 iyo qadariyad maya yoomka haa iyo qadariyad waxa dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karayn oo ka dhex jira meesha aan maanta uga turayn in dowladda iyada ay fadeexad ku noqoto oo ay dalkayaga fadeexad ku noqoto oo aanaan sheegi karayn baa jira oo badan oo aan afka kala xishoonayno waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka bara saabka maareeyaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maxkamadda guud cid kasta oo madaxa ama ay quseeyo arrinkeega in si degdeg wax looga qabto muwaadiniin baanu nahay hanfigaayo bacad kaa dhacaya baanu ka shaqaynaa
دكت بان ما أنت دسمي سومالي لين جبي قدام فايز دكت أسبوع وضع واحد وضعني مكفيري سانكي هالك أكش غي سارة كعمر سان مكفيري سانكي مسوي دكت لا بلا بلا عبش شدوي تالا لكن أنا ما أنت هالك أنا كصاب هاي واحد دكت واحد كلام شيء جينا شركة الله يرادة دي بي وو ملا هرع يدولا ما يهذا له أنت بربرس كصاب قشاي يدنا كسمي ستي إيسية ديو قصبة لها عانا هي عصير كي معانك ذاتك مواد كهاي ترك ولا شناء هفيك مغين يام شفاء يلا كنتي يلا كضمينا قندراس كي يلا سيسي وحنقول شيء جنين إنك قبضت شفاء الله حساب تنتمعت هدي الله حساب تمو يدو إنك قبوا يدو إحنا قاس كي قبضنا أنا يواه مواد كنا لقوا الخصائل كمان كنا بدأ شغال وينها تكدد لسه شفاء الله لا وحن كعبنا هنا أنبان هذا دليلنا لما كان شغل ما ملكي هنديدة سومالو حن كشغلنا بقول إلا بتوقف حن كشغلني هنديدة لو حن كشغلنا سقال بقول أوقف حن كشغلنا وحق هذا اللي حي تمام بس بقى هذا لا بقول إلا بتك يقف أيام مالين بلا بتلا دم أيه ده أدر نك سو شقة تري هنديدة وسقال بقول أوقف برتان كشغلو تدل كنا بارك دعية بسارة دعية ولا ودوجي هاي بقولي لا بعطيك ما أنت كشغيني هالقاسي دت كودي كمصروف فيه ما كم ما لين بالله بطلع ديمو يا دت كان أمك دل خيا إسكال مواطني ثام بس كلام مسيح هندي بس كله ماذا حيني قصة جوع ماذا حويني أنا وكو شرف هنا بقول كي بقول أنا ومتشاه جي بنا مواطنين ثام بعض يقولون ماذا حدي باتين مرك أنا وعدالة هرت الله بحياة بس هو حلينا مواطن كحق ويحول أولي هاي خلصيو كروشي خلصيو إنا يار أو هندية أو كل كولية أي شقة دي ما أنت قاعد تأنكو هاي أنتو قاضو شو كشقنا يا مركز شقادو يا راتو هندي جبا شقادي اللي جوب يحولين لك الصومالي نروح عليه جو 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 دل كان دام يانا والله هاي الهندي بس كله مركز هو حن كعو صنيع مدح عد كستي قصي صوم ماير ماير برساب مدح ويني إن هذا الكيجان اللي قصو شو بتسكون حلقة قبته ويا ريب ربرة ما أنت كل أنت إذا مش كنت هاي المو يعني إن كان بضرب مجال شو كده واحد تسكت سكوت شيله واحد بقنا يا حيلا يكب بقنا يشقط ضم بعده اللي جاريو تذكر بربرت شو كمان تعوش على قلبك على مركز رد رد للشيء جيو فولك فولك لما تقالمو قف البوه اللي يجي هالكو شو يالكو شقة كذا مو شقة سه واحد ليها قف كشقة ذا هدول كسر ميري كهله والجارية ورني يو أنا مركي هرت الله نابورتي عدالتنا الله هيا بس أنا كرتدي دي مودني من الكهل أنا وحي نقصه إذا عدالتي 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 رامي كشتة لا بني إنه هندية مش كل عدلية عيد شو قي شغل ورمسه لا بني إنه صومالي سافر لافيسا مركي بوه حلال جو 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 نكو ميون دول كيس يشوقين ميون جو بكيس يشوقين وحاسو حفية يهور أي حاجة يأخذ عيا أي هذا ندل مودري بدل ما ذحين وان كوجين بريتولا سوق اللي سيد قبلها ما ذحين أريكا وحكا قبو أريكا وحكا قبو مواد نباني متشها جبان هاي هدا أنا وكوش يجوين وكمان رليل أنا وما ذحدي ذباتي عبش هذا سن كوش جد بينه وانا قول حلا حسن علي الشامع وانا كشقي شركة الشفاء وحا لبا قربان كشقي مرة وحا كشقي سدح بلود يلح إيه طبعا عشاء مرة وحا كشقي تطوب بلود إميكا مركز شقاده نقرد ما تو شقاده وان نلايره مركز نلايره هندي قنون نلا شقايا هندي قنون مركز شقاده كسو قبو قبو بدو تايا دايا نلاغا قادا عندك مركز هرو وحا نكو فرسميقان كما شقاينو كوليبا نلاغو شقا قليا مركز كاف فرسميقان كو فرسميقان كرد ما تو كولي جيجي بالكينا كولي جيجي بالنلاقة سارة مركّل لباتن هرالوري لباتن عنا شل حلال سوري مركّل لباتن كلنا نقول دبّي شرنا كل بلاتن ما لسارة بقولي لباتن نوي هندي دنو وسقال بقول أرن كائن عادي كده كل حلاقة قبته هدا لقى قبوا هاي نقوانا نقادر نضيع موادين بان نوتنا ولا نايلنا وحنا شغنا حفيز كوسارة شق جلنتي أريمة بالشدة هالكوا حفرية يسدويه فرحان محمد حسن يسدويه وحنا حكاوي الدين ناقار كم إذا شغالها كشقية اسمها دكده هي فري سونكا أو شقية شركة شفع لنا هذا ساكا ورباهين تيلا هادلين وحي كعودين انت عدي هي شقة دي يولا قاعدة هي كوها يسا شركة داسي قاعدتو كوها يسا اسمها دكده هي ولي فري سونكا أرين تاسي إذن كوها كو شقالي محاد كور هيسان عبشتا شقالا بسم الله الرحمن الرحيم محمد عبدالله سافرستي هي بعد تفيق وما هادنا غيين نصاب بغضان وحنا نقول ديان كل بو حجرة runtii doortay imdaadanku u caawanaya oo inta wala kala caawanaya eebna ma caawashad waa qayb ka mid ah noloshiina saaka aniga oo galay xafiiska barasaab ay arkay shaqala meel toban runtii dareenkay waan dareemay wax jiraan markaa aniga oo wadii kulan saaka maxaa jiray dadka ay guuraadeen ay ugu jawaabanay waxaan ka caawanaa shirkada shafaan laada oo shaqadii naga dhintay dadka runtii anigu kuma farxin deey qof muwaadin shaqal laga dhimo oo shaqo waayo aad iyo aad baan qanacsanahay وما نقوم فرحين قف شغوه يا مشغل عن كل عضو لكن أركي كما هرينا
qoladii shirkadda waan la xiray waxaan ku yimid maxaa dhacay shaqaalaha maxaa loo dhimay way jawaab waxay ugu raadeen waxa jirta shaqo dhimis ba jirtay shaqo dhimis guud oo si guud wax loo dhimayo waay mashruuc dikadu u dhamaaday ki kale balaarin dikadu u dhamaaday waxa loo qaatay shaqaalaha ay sheegeen buuxinta ama mar dhigista maxay ahayd qaybta baana dikada ama intii ka dhinay bada way shaqadu way dhamaatay waxa ugu weyn shaqada shaqaalaha oo la dhimay awgeed ayaa loo dhimay taadana kama seen waxaan ku leeyahay marka maxaa hindidii meesh joogtay iyo ajaanibtu joogtayna maxaa u meel yeelay mar hadii dadkii loo dhimay kama la dhimay taa ay ugu jawaabeen 400 hindiya ayay kan la dhimay oo gacanta lagu hayeen fiisiyashooda loo dalbo oo iyaga marka la dirayo si fudud loo dir karo fiisiyal buu baahin inay deefisa helaan ay ku tagi karaan ama exit country-ga inay helaan ba ay u baahayeen iyagoo loo diyaarinaya runtii anigu dadka wasaarahan waan wax inamada waan weydiin waxaan ku leeyahay madax xafiiska imaan weydiin ma wasaaradu ugu soo caawashay tag weydiin waxa ay raadeen bara saabka ayaa u tagina bara saabku wuu la hadlay si fiican buu la hadlay wuxuu ku rixi caabashaa warqad ku soo qora oo soo qora oo soo gudbiya wixii caabashada waan eegina diyaar baan eegno shirkadda shafaanleha waa la xiriirdaa insha Allah wixii suurtagala ma hadii loo dhimay shaqo la dhimay oo shirkadaas shaqadeeda ay ka dhamaatay waa gaar laakiin hadii loo dhimay tee si kas ah anigu talaabo ka qaadan doona waan la xisaabtami doonaa insha Allah waad ku mahadsantiin inaad cabashin aad nagu timaadaan inaad xogta ogaataan way isku jira sidoo kale ayama dhawaadba ka dhawaajisay oo kormeer sameeyay shaqada muwaadinku qabanayo shaqada muwaadinku qaban karo miyaanay qalad ahayn in shaqaale ajnabi ay qabtaan arintaas ay idinka maxay idinka meel yaala ka wasaarad ahaan way jirtay warqad la soo saaray war saxaafadeed ba jiray shaqaalaha muwaadinku qaban karo in loo dirsado iyagoo waxay ka soo hareen shaqaalaha ka shaqeynaya dikada ee balaarinaya waa shaqaale 2-3 sano ka hor joogay qaarkood marka waa la wax weyn ku duba jirna anaga bar saabkii degmada wada warka waan hayna oo dabagalkeeda lahaya in laga shaqeeyana diyaar baan hawshada way socotaa ama kormeerada baan wadnaa in ogaana sababta uu shaqeynayaan marka waa qasab shaqada kasta muwaadinku qaban karo muwaadin kale oo diro laakiin wixii heshiis ah qof ajnabiga ah haduu heshiis galo heshiiskiisa ku xiran tahay dhamaanayo in qaar kooda heshiiska uu ka dhamaaday oo ay noqonayaanba qaar kooda heshiis waa xir uga harsan yahay laakiin waxay ku xiran tahay war saxaafadaas waxa dama imanaya in la joojiyo la kontrolo waa ku maasantii maxamed abdullahi soo fariiste star tv berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed